dowladda Itoobiya ayaa daaha ka rogtay siro ku qarsoon heshiiskii ay wada galeen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, halkii ayay ku taallaa goobta rasmiga ah ee laga siiyey fariisinka milatari xeebaha Soomaaliland. Sidee ayay u aqoonsanaysaa Addis Ababa iyo Hargeysa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo noocey ah ayay si qaadi doontaa? Ma ku qarsoon yihiin heshiiska kan wax halisku ah madaxbannaanida ah iyo midnimada dhulahaaneed ee Soomaaliland? Warbixinteennan ayaynu ku faaqidaynaa xogo hoose oo laga helay heshiiskii madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Ridwaan Xuseen oo ah taliyaha sirdoonka ee waddanka Itoobiya iyo sidoo kale mid ka mid a guddida gaarka ah ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu u xilsaaray heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waraysi uu bixinayay waxa uu kaga hadlay heshiiskan taariikhiga ah, micnaha iyo muhiimadda uu leeyahay labada dhinac. Mustar Ridwaan ayaana waxa uu ugu horreynba sheegay in heshiiskani uu xataa waddamada kale ee Afrika dan u yahay, oo Soomaaliland iyo Itoobiya keliyata aanay dani ugu jirin ee waddamada kale ee Afrikana ay la munaafacaadsanayaan barwaaqo sooranka ay labadan waddan haatan ku heshiiyeen. Is-afgaradka ayaa waxa uu sheegay in dhowaan loo bedeli doono heshiis rasmiya oo ay kala saxeixan doonaan labada dhinac, iyada oo la marayo waddo sharciya oo loo jeexay ayna haatan gebagabeeyeen guddiyada farsamada ee ay Hargeysa iyo Addis Ababa heshiiskan u magacaabeen. Gudagalka heshiiskan ayaa waxa koow ka ah in Soomaaliland ay aqoonsi caalamiya siiso dowladda Itoobiya, kaasi oo ay ku xidhan yihiin tallaabooyinka ka dambeynaya ee danta u ah Addis Ababa. Ridwaan ayaa sheegay goobta rasmiga ah ee Itoobiya la siiyey amase ay dooratay inay ku taallo inta Saylac iyo Berbera u dhexaysa oo ah goob muhiim ah biyaha badda Casna sii kulaalaysa. Waxa uu sheegay dowladda Itoobiya inay halkaasi ka dhisan doonto deked ganacsi, fariisin milatari iyo sidoo oo kale waddooyin halkaasi yimaada oo ay ka mid tahay jidka tareenka oo fududayn doona inay badeecadaha halkaas uga soo dega dowladda Itoobiya si fudud u gaadhaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi. Diblomaasiyiinta Soomaaliland u qaabilsan heshiiska kan iyo horumarintiisa ayaa waxa ay sheegeen inaanay haba yaraatee jirin deked ganacsi oo ay dowladda Itoobiya ka dhisanayso xeebaha Soomaaliland, balse ay isticmaalayso marsada caalamiga ah ee Berbera haatanna horumarin ballaadhan lagu sameeyey. Hase yeeshee, dhinaca Addis Ababa ayaa warbaahinta u sheegtay inay dhisan doonto deked ganacsi iyo fariisin milatari oo ay ku yeelan doonto inta Saylac iyo u dhexaysa Berbera. Abiy Axmed Cali ayaana waxa uu isu diyaarinayaa saxiixitaanka heshiiska kan iyo inuu yimaado Soomaaliland, taasi oo heshiiska lagu kala saxeixan doono magaalada Berbera ee xarunta gobolka Awdal, siday la wareediyo madax bannaan oo ay warbaahinta xuquuqa helaysa ay sheegayaan. Dhawaaqa aqoonsi caalamiya oo ay haatanba tallaabooyin diblomaasiyadeed Addis Ababa ka qaatay ayaa dhammaystirkiisa iyo dhaqaajinta heshiiska kan la kulansiinaya. Bishan aynu ku guda jirno ee lixaad ayaana loo badinayaa inuu heshiiska taariikhiga ahi dhici doono. Taliyaha sirdoonka ee waddanka Itoobiya Ridwaan Xuseen oo hore u sheegay goobta ay Soomaaliland iyo Itoobiya ku heshiiyeen inay fariisinka milatari ka samaysataa inay tahay luqhaya ayaa waraysigiisa labaad waxa uu ku sheegay warkaasi ka soo horjeeda oo aanu haba yaraatee ku tilmaamin magaalo gaar ah amase meel magac leh. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in goobtaasi ay ku taallo Berbera iyo Saylac inta u dhexaysa. Sababta ay u doorteen xeebtan ayaa waxa uu ku sheegay in jidka tareenka iyo waddooyinka kale ee ay u dhisanayaan dekedda ganacsi iyo fariisinka milatariba ay si fudud ku soo gaarayaan oo halkani ay tahay deegaan u dhow waddanka Itoobiya. Diblomaasiyiinta heshiisyadan oo kale gacanta ku haya ayaa inta ugu badan waxa ay gudbiyaan warar aan rasmi ahayn oo ay shacabka soo jiidasho iyo taageero kaga samaynayaan. Soomaaliland ayaa marar badan sheegtay heshiiskani inuu yahay mid horumar u horseedaya, iyadoo aanay ku jirin haba yaraatee deked ganacsi oo ay ka dhisanayso dowladda Itoobiya gudaha Soomaaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay shardiga ugu horreeya ee ku xidhan Itoobiya inuu yahay aqoonsi caalamiya oo ay Soomaaliland siiso, markaasi kadibna la kala saxeixanayo. Heshiiskan taariikhiga ah ee labada dhinac ay isku weydaarsanayaan labada hadaf ee muhiimka u ah.